daawanayay laba dhacdaba wax ka soo qaad bay lahaayeen. Aadna waan wax mahay, waxaan maqlay madaxweynihii cusbaa oo tababar uga furay hudheel halkaa ku yaal magaalada galbeedkeeda, wasiiradii cusbaa. Waxa kaloon maqlay madaxweynaha oo qada sharafeed ku maamuusay wasiiradii hore. Laba madaxweyne oo laba munaasabadood, midna goobjoog ahaa, midna aanu goobjoog ahayn. Mid Muuse Biixi baa joogay oo waa loo wada dhammaa, waynu arkaynay. Middan kale ninkii hadalka furay wuxuu yidhi anigoo madaxweynaha ka wakiila, madaxweynuhu wuxuu martiqaadka u fidiyey. Malaha ugu yaraan ilaa 4-5 goor ayuu ereyga madaxweyne ku celiyey. Taasina waxay la muuqataa inay tahay intihaak calaa siyaadati ra'iisayn, kii hore iyo kan dambaba. Waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, halgan wadaagay saaxiibkay, maaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wuu ka dallacay, wuu ahaan jiray. Wuxuu u dallacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa 3 marxaladood, mar waa murashax, mar waa madaxweyne, marna waa madaxweynihii hore. Waa darajo la gaaro weeye. Qof keliya wadankiisa Todahir Riyaal u ahaa, waa kii labaad. Muuse Biixi iyo Axmed marka la isaga dhigo, dee Axmed baa sarreeya oo Axmed waa ninka 3 marxaladood ka soo gudbay. Muuse tii labaad buu ku jiraa. Markaynu usoo noqono qadadii, waxaa la yidhi wasiiradii hore oo qadaynaya tiraba waa dhowr jeer intuu erigaas aan maqlaya. Waxaan maqlay madaxweynaha oo shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada qabtay, madaxweynaha oo sii sagootiyey wasiiradiisii hore. Waxaan maqlayaa madaxweynaha oo qada u fidiyey wasiiradii hore. Dee aniga waxay la tahay madaxweynuhu ilayn xilwareejin buu sameeyey oo isagoo miirkiisa iyo maankiisa qaba ayuu yidhi xilkii saacaddaa laga bilaabo waxaan ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay. Dabeedna kol hadduu isaguna tegay, dee iyaguna way tageen. Hadalladan meesha ka maqlayay waxaan maqlayay qabo oole, waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaynu isku xidhnaanaa, waa inaynu waxaan maqlayay mid kale oo lahaa qoladiina nisaaq walba wax xishoonaysaane madaxweynuhu waa inuu inoo yeedhaa, inoo yimaadaa. Anu garan maayo dee dhaqankaas meeluu ka jiro. Marka erey kaftana Cabdilaahi Dheera yidhi oo Cabdilaahi Dheera wuxuu kaftamay ina Kamil Koodhskii waa loo yeedhaya ma la lahaa. Ingiriisku Kamil Koodhka intuu qoryihii ka dhigay oo 2 bilood oo mushaar na siiyey sidoo Cabdilaahi sheegay ayuu yidhi waa laydin yeedhi doonaa kala taga. Dee aanu maqabo Axmed Muuse Biixi inuu Siraanyo ku yidhi qoladan intuu abaalmarin siiyey waa laydin yeedhi doonaa kala taga oo dee waxay sugaan. Anu ma garanayo xilkii uu dhammaaday. Haddii dadaalkii badnaaye ay sameeyeen intii ay xilka hayeen, haddii ay inoogu darayaan inay iminkana inoo furaan jabhadda wasiiradii jabay jawjab, hadday inoo furayaan oo dee taasi ay ictiraafkeenna soo dadejinayso, dee wayn u mahadnaqaynaa. Haddii kale waxaanu leenahay madaxweynu aanu maalintii ugu dambeysay xilka wareejiyey waxay ugu dambeysay isagoo lugeynaya oo gurigiisa kusii socda oo ay dadkuna hareere socdaan. Dee fariin bay ahayd, annagu si aan u akhrinay fariin 10 bay ahayd. Waxa weeye xilkii waan wareejiyey, meeshiina waan ka tegey, waa anigaa ka lugeeyey, aanoo faramarin baan ka tegey. Saasaanu dee u qaadanay. Dee hadduu madaxweynahoodii sidaa sameeyey, dee ha akhriyaano si annaga si aan u akhriyayna iska fiican, ha u akhriyaan xilkii wuu dhammaaday. Saasaanu ku dhammaaday. Sabab laysu urursadana